Welcome to Roddle Homes Limited. Roddle Homes is a real estate company dealing with off-plan development. Our offices are located in Diamond Plaza 2, 11th floor. Have finished more than 20 successful projects, with the current one selling including Roddle Diamond, Roddle Capital, Nova 1, 2, 3 and 4, Maro Shopping Mall, among many others. أيوة علي سعيد محكمل ده إمام ملكا كبنيجا Roddle Homes and Apartments كجيرا دلك كينيا غرائن مغارة نيروبي halkaan waxaan rabnaa inaan ka soo gudbino su'aalo dhowr jeer nagu soo laabtay oo aynu soo weydiiyeen macaamiisheena kambaniga xiriirka la leh iyo kuwa raba inay hadda business la sameeyaan. Roddle waa kambani jiray laga soo bilaabo since 2014 ilaa haddana waxaan dhisnay projectiyo aad u tiri badan, qaybo ka mid ahna hadda way socdaan. Investmentiga oo Kenya marka investigreenaysid waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagaaga baahan yahay waxaa keliya oo ka mid ah waa valid document sida passport, haddaad kenyan ahayn. Haddaad kenyan tahayna wax keliya looga baahan yahay waa ID ama waxa luqadda wax loo yaqaano kabando. Markaad la imaado passportkaas waxaa suurtagal ah in gurigaaga aad hesho, oo kadib markii aad lacagta aad dhiibta guud ahaan in beymantii ugu dambeeya marka aad bixiso aan ku soo fasixi doono dokumentigaaga waxa loo yaqaano marka soomaali la joogo barlog, laakiin marka kenya la joogo loo yaqaano title deed. Marka dhanka qualityga markaan ka hadlo, qualityska waa aad ayay u sareeyaan. Dhammaan kambaniyadii hadda guryihii ugu dambeeyay kambanigu u dhisay aad baa micnaha loola dhacay. Waxaan helnaa mar walbo positive result feedbacks oo ka imaanaya dhanka customeriska ama clientiska. Kambaniyada badanaa hadda aan contractyada siino waa kambaniyo Turkish iyo Hindi ah, ayagoo kuwaasoo micnaha sameeya finishing aad u fiican oo hagaagsan. Assalaamu alaykum, I'm Sezai, I'm from Turkey, I'm contractor here. Unibra, their company's name Unibra. Job, we are doing that job. That site, that house, it's get very strong because steel is very strong. We are using T25, T32. Yani concrete is not red mix, not hand. We have two lifts, not one. Yani material, even all material, both. It's coming from Turkey. waxyaabaha managementiga oo kambaniga uu sameynayo waxaa ka mid ah in marka hantida gurigaaga adiga aa yeelato in lagu manage gareynayo adoo maqan haddii aadan guriga degaynin. For example, kambaniga ayaa samayn doona managementiga haddii ay ahaan lahayd in lagu collect gareeyo rentigaaga, iyo haddii ay ahaan lahaydba in lagu ilaaliyo physical appearance-ga guriga inaan lagu cayaarin si aad ah looga shaqeeyo. Marka kambaniga xil gooni ayuu iska saarayaa, markaasna adiga laguma saarayo culays dhaqaale oo tiro badan, laakiin waxoogaa yaroo fee ah oo sidii yacni electricity-ga iyo waxyaabahaasoo kale lagu maintain gareynayo nadaafadda oo keliya lagaa qaadayaa. Marka isku soo duub,
فضل وميل فريندلي اه دنكا اني كوستيكا لكن هذا مره بان بيمنت هيك هذا اني نظرت انه قابل سن حساباتك يا بيمنت هيك هذا دونا لكن هود اهان اني وحيابها بدنا اني وديان كلاينتس كايا انتس اه marka maamulka inta hartay ayaa ka hadli doono in waxyaabaha kale aniga waxaan jeclaa inaan taas u soo koobo aad u maasantihiin marka hore waxaan salaam diiran hawada u marinaa macaamiisha roodal dhamaan dunida dacalada meel walba ka joogan iyo wali macaamiisha doonaysa hadda ka dib inay ku soo biiraan roodal walaalyaal aniga waxaan u xisaabsanahay xisaabiyaha roodal sida loo yaqaan accountantka waxaan halkan aan rabaa inaan kaga soo jeediyo guriyaha roodal ay dhiseyso ama projectyada dhamaan qaabka macnaha macaamiisha ay u bixinayaan lacagaha run ahaantii roodal marka hore haddaan idin gudagalo waa shirkad aad u ballaaran oo hadda ka fuliso mashaariic aad u kala duwan meelo fara badan oo nairobi ka mid ah waddanka kenya mashaariicdu waxaa ka mid ah projectyada aan samaynayno inay isugu jiraan shan qol afar qol saddex labo iyo hal waxyaabaha aan aad maaragtay aan u tixgelinana macaamiisheena aan aad maaragtay aan uga dhageysana waxaa ka mid ah in mar waliba meesha aan ka fulinayno mashaariicda ee u dhowdahay goobaha sida matalan supermarketyada goobaha cibaadada masaajidda oo kale madaaristii iskoolaadka dhammaan intaasoo dhan macnaha aad baan u tixgelinaa annagoo markaa fiirinayna rabitaanka macaamiisheenna intaa haddaan ka gudbo aan u soo gudbo macnaha qaybaha sida kala duwan oo loo bixinayo lacagaha run ahaantii waxaan aad u tixgelinay annagoo fiirinayna tabarta macaamiisheenna inaan siinay macnaha payment plan wax loo yidhaahdo oo matalan saddex sano aan ka bilownay laba sano sanad iyo lix bilood guryaheena dhammaanna saasay ka kooban yihiin marka u horreysan oo projectku bilaabanayo waxaan leenahay wax la yidhaahdo off plan oo halkaa macnaha discounti uu ka jiro qofkii doonayay matalan inuu ku bixiyo saddex sano labo hal sano iyo lix bilood mar walibina lacagaha macnaha ay kala yar yihiin intaasoo annagoo macnaha fiirinayno ama tixgelinayno tabarta ama awoodda macaamiishana ay leeyihiin marka waxaan aad usoo dhaweynaya macaamiisheena dhammaan meel walba ay dunida dacalada ka joogaan roodal waxaanu aasaasnay 2014 waxaanu aasaasnay ummadda soomaaliyeed waa kambeni real estate ah oo guryaha ka shaqeeya horaan wuxuu ahaa kambeniga markaanu aasaasnay waxay shirkad ahaayeen rag kale oo kambeni ah oo la yidhaahdo ibgaro ibgaro wuxuu ahaa magacyo la isku daldalay annagu ahaan roodal waxaan lahayn aarooda u dambaysa roodo ibgaro sidaas ayaa hadda ku timid roodal homes horay marka waxaan usoo qabanay brojectiya fara badan oo ku kala yaala slee backland hiligam iyo sotsi guryahaas oo la degan yahay hadda wadada aad u fara badan ay degan yihiin brojectiyada aan dhammaynay oo aan deliver garaynay waxay gaarayaan 22 projecti oo dadki lahaa ay degan yihiin dhammaanna ay wada haystaan sharcigii loo yaqaano title deed-ka ama lahaanshaha guriga dadkaas oo ilaa iyo hadda database kambeniga ka mid ah oo si fiican noo garanaya haddana waxaanu dib u bilownay guryo kale oo ku yaala xaafadda parkland islee sotsi sodbi iyo hiligam intaba guryaha aan bilownay oo hadda parkland qaybo badan ba kaga yaala hiligam kuwaa ku yaala sotsi iyo sotbi asalaamu calaykum saydkaa joogtaan waa roodal dublix sida aad aragtaan shaqada socoto waa excavationkii waxaan maranaa basementigii labaad waxaan jeclahay inaan dhammayno suun hadduu alayno bishaan dhowr iyo labaatankeeda inaan ka soo jeensano excavationka kadibna shaqada basiska iyo foundationka aan bilowno saa u jeedaan ninkan waa contractorkii excavatorka shaqo fiican bu hayaa masl abubakr baa layidhahdaa My name is Abu Bakar Juma. I'm the subcontractor upon the excavation. I'm working for Roodal. And as you can see, at the moment, we are up. We have done with the soft soil.
Now we are doing on the hard rock. أنا مر وبوح أنا في رنا إيش أنا ونفسي عن عندك الحياة. وكم بيني جاي وبوح مر وبعن وتاجت كده جينا لوكيشن. لوكيشن كإنه مهم يهاي. وحال لوكيشن كمهم وقدي جينا. وإنا لوكيشن في عن دتك أخر سنة. دت أنا وإلمان لين هاي دت بان لين هاي. إيش أنا وعندك الحياة إنا دتك دتشينه. دت كان صور نغنا يا. ودك يقفل بينه في رنا مساجدك مدرسة دي سكولكي. مرك أنت وفاسيلتي عمل أنت أسويليه. قريها عند سنا نروح نقصه ما ينام مدرسة أو غرام فلوغا. قري كستنا نروح أوليه جيم رجع يضم مرأة أو كلا غيب سن. لوكيشن ده أكو يالين ولا لوكيشن ده كده دوان عن صور شيء جاي. إلا أي هذا الحمد لله مش شخص واقع مني أنت هو مغلق قريها أنا قاعد لين هاي عند اللي فرجله ده ولا دقيني. بتكن أنا قتنا. حيسوقوا ترى الصومالي يأكلنا بإنتوا إشي أنا بكرة جناي عدم بكرة جناي الصومالي بكرة جناي ندتك كيان كام بكرة جناي مركا قف كستو عن هراء صوت عاملنا وأكو جن عصني هاي سيربس كان وما دوا هينو أما جريها عن بسناي بروتكتي ذا هنا وحكم ذا بروتكتي عن كويا له حلي على رضو ديمو رضو ديمو وحو كويا له بيفتي أبوي وضد على هذا إنكروت waxuu ka kooban yahay 16 dabaq waana laba tower waa tower A iyo tower B walwar walba waxa ku jira 4 guri oo geesaha kala saaran guri walba gees ayuu saaran yahay kor waxa uu ku leeyahay rooftopka meel lagu nasto oo kuraasti iyo amenity uu leeyahay hoos waxa uu ku leeyahay gymki iyo madrasadi gurigan sida arkaysaan waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq ayuu ka kooban yahay waxa ka mid ah guriga aan hayno أيوه كان وأنا كده سنة إسلي وحاليا هذا مارا شوبين مول وحاول كده جاي هاي مدينة مول نجست مدينة مول وين وحال سفرة يا جرون فلوجا مدينة مول كده كان شوبين مول كاو حاوليه هاي فاست يا جرون فلوجا يا بيسمنت يا فاست فلو يا سكن فلو أنت بوا بيزنس وحاليا هذا مارا شوبين مول جرون فلوجا وحال سفرة يا مدينة مول وحاول ككوبين يا دكانه يا حفيسيو يا كده دكانه كده وحاليا قال يا أنت رجارة غيرت بيزنس كانوا حاليا قال يا انت رجارة وضد أكويا لنا وحاليا هذا فاست أفنيو أما نكلي له وحاليا فاست أفنيو وحوكو كومي يا سقونا أفرج طبعاً دبخ يا غيرت بيزنس كا وحوكويا له فو ستريت إسلي وميل أدو في عنا سقونا شوبين مول وحوليه يا هاي أفرقول يصدح قول يلا بقول يهوس أو بيزنس آه قريها كلو أنا هينو وحوحات شراء رضو ليان رود وأه دوبلكس يا 3 بيدروم يا 4 بيدروم انتبه بروجكتي انا هي نو waxay ku kala yaaleen location aad iyo aad u kala duwan locationadaas oo meelo aad iyo aad u fiican ay ku kala yaaleen dhamaan systemka location projectiga hadda aan hayno oo socda waa 14 projecti 14 ka projecti sida ay soo sheegay waxay ku kala yaaleen xaafado kala duwan oo Nairobi gudaheeda ah ayagu isugu jira qayb ganacsi iyo qayb deegaan We really consider amenities when it comes to constructions. Our properties have close proximity to shopping malls, educational facilities, hospitals, mosques, accessible roads, good security, among many others. We develop properties ranging from apartments, duplex, to penthouse and luxury villas. The expected delivery dates for the off-plan projects range from 2023 to December 2024. As a developer, we offer a range of incentives depending on the stage of the project. Firstly, we offer interest-free installments for a period of up to 3 years. Secondly, you may be entitled to change your interiors of the house if you purchase a newly constructed home. Thirdly, you will buy the house at a cheaper rate in comparison of buying a ready house. We really consider quality when it comes to our interior. So welcome to Rodol Homes, Karibuni.